shirkan jiraad waxaan qabanaynaa cabasho aan ka qabna waaye waxyaabaha haddana soo gaaray horena aan uga qabnay tuhumo badan oo ah ku saabsan nisargaalaho la yiraahdo Ismaaciil Cabdimaalin oo la yaqaano danab ninku xukumi jiray ah. Ninkaasaan waxaan ka qabnaa cabasho fara badan iyo dareen aan la soo koobi karin. Oon aaminsannahay inuu yahay nin oo runtii waddanka qiimo u leh, in dhallinyaro ah oo waddanka wax u soo bartay oo dhisan oo guulaha uu ka soo hooyay la og yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka kumaandowska ah oo isagu xukumayay. Ninkaasoo mudnaay in waddanka maaragtay looga dhigo muxuu ahay calaamad ama shaabad runtii nin astaahilana ah, in abaalgudkiisa laga dhigay, in la xiro, la shirqoolo, dembi loo sameeyo abaabulan oo qabiilaysan. Waxyaabahaas annagoo ka tiiraanyaysnayn oo la yaabanayn oo hadda ka hor asta ka u geynay madaxweynaha oo sida aan maqlay uu u muuqday inuusan astakadaas aqbalin qabiilka uu saas ula tegey, dibadeedna uu ku gacan sayray warrinkaas waa dembiile sida aan maqalnay. Hadda waxaana soo gaaray ninka iyadoona maxkamad la geyn oo wax laga qorin, in caawa la rabo in lagu dheelmo xabsiga dhexe oo shabaabkii isaga iyo ayaga wixii ka dhexeeya la ogyahay oo muslim gaalba la ogyahay, meesha inta lagu geeyay caawa ay ku dilaan, ujeedka laga leeyahay ay tahay ninkaasi inuu dhinto. Marka arinta saas u taal ma aqbali karno. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa oo naan la gabanaynin, haddii ninkaas wax gaaraan inuu saameyn aan fiicnayn ku yeelan doono dalka iyo dowladda hadda jirta, labadaba saameyn ku yeelan doona. Wa cadeynayna saameyn aan fiicnayn oo ka shalaayaan nimanka hadda abaabula oo naqaanoon magacyada aanan sheegayn, nimankaas wax ay ka shaqeynayaan, shirqoolka ay ka shaqeynayaan, saameyn aan fiicnayn ku yeelan doona fi mustaqbalka dhow iyo madka dheer labadaba. Wa cadeynayna, ma gabanayno haddaan dowladnimo la rabin oo sharci la rabin oo nidaam la rabin. Annagu waxaan ka xishoonaynaa dowladnimada baahiyan u qabnaa, dalku baahiyo u qabaa, dhib badanaan u soo marnay, beholo badanaan ugu dhacnay, markaati baa laga yahay Soomaaliya markaati noo ah. Dowladnimaan rabnaa, laakiin waxaa muuqata inaan fila Soomaaliya dowladnimo laga rabin. Waxaa laga rabaa saan raba haddaysan ahaanin waa ku dhayay lacagtan marina, mana aqbalayno. Waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waana diidayna, si cad aan u diidayna. Nimanka falkaas gacanta ku haya oo rabaan ninkaas inay shirqoolaan, hadday arintaas meel mariyaan oo sida ay hadda abaabula ay u meel mariyaan, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay iidankiis inay shalayto ugu dambeeyaan. Taasaan ballan qaadaynaa, rabbi hadda u idmo. Waa gardarro, waa dulmi, ma astaahilo. Waxa uu astaahil in la abaal mariyo, la dalacsiiyo, darajo sare la gaarsiiyo. Wuxuu waddanka u soo hoyay, guulaha waddanka u soo hoyay waa la ogyahay. Gaal iyo muslimaa og, Maraykanka uu la shaqeyn jiray warqaatay ka yihiin, waa adduunka quwadda ugu weyn. Caawa in niman annagu aan naqaano oo ficilka ku jira aan ognaho ciil qaba inay cawada shirqoolkaasi u abaabulaan ma aqbali karno. Waxaan markaati uga dhigaynaa international community-ga iyo UN-ka iyo hay-adda Maraykanka uu la shaqeyn jiray oo maaragta markaati ka ah, inuu nin wax gal ahyahay oo wadan yahay oo nin wax tar yahay oo waddanka qiimo u leeyahay, markaatan uga dhigaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa hadday sidaas ay wax ku wadaan ay u fuliyaan xamar in mudaaharaadyo iyo laga sameeyo shirar waaweyn oy ku saabsan oy ka shalaayaan oy ka naxaan. Wallaahi billaah, taasaan ballan qaadaynaa.